السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب دعوة فتوش فاميلي كحرا سودا وادا وفتوش قفك إن الله عليها تنال كدعواني سودا وفتوش فاميلي حتى بقى سيدا قركو سؤالتين معنا روح ربا إن أنكها الله وسؤال بضن إهويوي بضن كقبان المهر لشيء 2021 لعقتو دي استمر استيقا إيا لعقتو دي لعقتو تشارف تكسكريرتي لعقتو لبلاب الدونة تشولاي سيدا يكوهي للهايان أيان ربا مانطي إن أنك لشيكي هذا حتى نقول عصبتها سبسكرايب صار وفاتوش فاميلي وكل هاي السود وو channel كوا channel كادي channel كده وا channel كاني and هذا بس إذا أقصون تهين أو فاتوش إن بدن إن بدن إن بدن كده وا تسي إن العقتي المه بلعب الدون تشلاي هذا إله إدم and yes وضد بدن أي ود السجيا وا child tax credit كي sidoo kale waxaan iga sheegay doona waxay dawladdu ka damacsantaa maxay sameyn doontaa because lacagtan waa sanad kaliya ee lacag si socon doonta ma ahan marka tilaabada dambe ay qaadi doontaas waan ka sheekeynayna hadaba qofkii ahore u la soconin lacagtan jaal taxi creditka ah waxa aniga kaliya oo la saxiixay waa 2021 sanadkan hadda ku jirno kaliya from January hadda la soo bilaabay soo hadda sanadku soo bilowday إلا سنة كان ديسمبر تي الفرست جي سواي سو مركا انتاس واي وحي كالو كدن بي وارك دونا لكن هذا تي انكا حالينو وا انتاس محاي سمينا يعني مركا ان شولاي مركي لقالة وا بشا تضباط هدي إلا هي نفتن وقار سي كودي دا إيه العقت بلابنسا ايضو امان تلي او بلا اي بلابنسا ان شن وريد حتى ان صور عفني إلا جون وا سنة كهاف كي سوا لح براد لح داس براد نوحات سمينسا 2021 taxi return ka markii aad claim gareeyeen ayaad insha Allah ku darsanaysa oo lagu soo daraa lacagtaas weeb isku ogeyeen qof kasta family kasta ilmihi ku jiray dhac gaas baa laga soo seenaya and inta lagu soo seenay from July to December na bisha 7 ilaa bisha 12 12 leh bisha 12 hal bil baa in ka qaadan rabo in ka jir rabo ilaa bisha 12 waxa la sameynaya bil baa lagu soo daraa waxa kale jira markii July la furo ina intaad website kala furi doona hadii ilaahay ma tagtid aad dhihi kartid anigu lacag bila ma rabo how is that lacag bila ma rabo bis sanadkayga hal isku kaysiyaanaysa jumla tafariiq ma rabo jumla aan wada qaadanay inkastoo dad meesha igu jira asxaab igu qasrisiyay waxay dhahay ah fatush alaabtaas ciyaar ma gasho jumla aan ku wada qaadanayaa way dheer taasna way jirtay insha Allah marka labadaba waa leedahay no jumlana waa ku qaadan kartaa tafariiqna waa ku qaadan kartaa how is that een marka waxay sameeyeen meeshaas baa waxa jirta waxa la dhaho opt out waxa la dhaho marka waxa sameeyeen waxa leeyahay aniga bil ma rabo inta sala igu siiyo qofkii bil rabana bil buu ku qaadanay inta dambe bisha maxaa marka macnaha ku jirta bishu maxay macnaha bishu ku jirta oo loo diiday in sanad lacag kale isku soo diro waxa ay tahay waxay dhahayaan waalidiin badan yani adigu Joyce baa leedahay hal qof aan noqon kartaa laakiin markii laga hadlo dadka dhan waxay ku leeyeen lacagtu markii ayada wada socota soo dhacda child tax credit badanaa dadku waxa ay sameeyaan hal mar bay laba bilood uga soo jeestaan marka tan caqliga ah oo la leeyahay gaajada ayaa lagu ciribtirayaa ilmaha waliba xaggooda iyo dadka danyarta ah waxaa laga wadaa bisha markii aad qaadatid waxay rabaan inaa cunugii bishii wixii necessary-ga ugu gada haddii cuntadii kugu yaraatay oo lacagta shaqayn jirtay iyo cuntadii ay ka sii jirtay inaa cunto ku badisid haddii cunugii dhar la'aan ahaa inaa dhar ugu gadid haddaa rabtid inaa xafaayadii waxta ilmaha aad qarashaadkooda ku gadid inaa ku gadatid bisha saasaa laga rabaa because waxay dheheen lacagtii weyneen laba bil baa looga taqaluusaa soo sanadkii dhan cunugii waxaa laga yaabaa waalidkii inay la istaraagal gareen oo la dhigtoodaan sidii expenseskooda iyo cunugu waxyaabaha qarashaadka uu rabo oo ku baxay aysan ka fargareyn karin marka hadaba ogaada bisha macnaheeda saasaa looga dhigay way awooddaa dawladdu inay hal mar isku kaasiiso sanadka sida hore dhici jirtay markii aad tagsi rirtaan xareysatid marka maxaa dhacay su-aal baa imaatay waxaa dhacday what about ilmihii 2021 dhasha xaggee lacagtooda jirayaan ka war haddaama july bisha june teedigeeda haddaan dhala ka waran baal bisha lixaad waa july firstigeeda cunugaasi lacag ma leeyahay yes wuu leeyahay cunugaasi lacag sanadka dhan ilmihii dhashay wuu leeyahay lacagtaas way u qualified gareynayaan cunugii marka maxaa la sameynaya websitekii baad tegaysaa websitekii markaa tagtid ayaad gelinaysaa oo waxaad gelinaysaa informationkiisa waxa la this is a new baby baa ii dhashay oo waa kaasa
كلية عنو كلية ماشي لقى ما ريبوت جرينا ضيع لو سيرين يا وح لقى ريبوت جرينا يا وح كست أدولد أي أجد إنكم كاي هديو سيدي سكبتري كما سقط إنكم كاي هتو يرى ضيع يعني المعنى ما سمينا بكوس أما إنكم يرو أما إنكم هو تيلو وقول رفتي باكو تعالى مش مفهوم سو إنكم كاي هتو يرى وربط جرين صح على نيو تشاب باين هلايو ده هداد يقول أوجدين أنا تشايف تكسي كريدت كأن أكواليفاير جرين هلو حتى وان أكواليفاير جرين أو لعكتي دي وايرا هذا نو حد هي سايو لعكتي هراد يقول أوجدين وين تربط نايدو وين يرد هذا مور إنكم بان سمايا بكوس مربت أنت هاد ولعكتي سك مستعير سنة كم زور سنة سيدي أو لعكتي ساسكو استعمال شيء تكسر تانكي مركل حرينا يو inaad lagu dhaho de qofkii lagu ogaa inuu sameeyo 700,000 kun oo la arkay 200,000 kun soo boqol iyo konton boqol iyo 700,000 sameynay soo maxaa lagu sameynaa lacagtii meesha saa laga soo dabagalaa oo waa la iska dabay imaana meesha baa taksiga lacagta ku soo noqonayd baa half laga soo siisanaayo ma fahanta meesha cidan waxba kama tagaan yuna wana gala xisaabadeen ma fahanta soo meesha si ka soo goosanaayo soo marka isjira markasta income kaadu yaraad haduu batawa website ka ayaad ka samayn kartaa sidoo kale cunugii markuu ku dhasho meeshaasay gelinaysaa noo maara intuu sanadka ka dhasho ilaa lacagtii asagoo socotaa dhasho lacagtiisii hore uu ka soo tagay ee sanadka bac waa lagugu soo daraya hadhow markii la gaaro taxi returnka sidoo kale waxaa jirta madaxweyne waa Biden aday iyo Democratic all of them baa dhihi kara waxay u ololeynayaan lacagtan in laga dhigo lacag joogto ah oo markasta ilmaha la siiyo waxay dhayn wiyaalay dadka waa ka dambeynaa adduweynaha ka dambeynaa adduweynaha waa ka dambeynaa mar hore gaajada ilmaha soo cirib tireen ilmihii mar hore lacag siiyeen marka waa inaan deegaarnaa adduunyada ka citintay waa inaan la kicitana marka ayadana taas because hadda way package bay ku yara mashquulsan yihiin oo sidoo kale waxaa laga hadlaa behind the scene waxyaabaha la rabo in yacni necessary-ga sida child tax credit-ka sida unemployment-ka waxaasoo dhan waxyaabo waxa jira hadda catch up sameynaya oo hadda mar dhow laga hadli doono soo laakiin hadda waxaan u maleynaya package-kaydan oo waddanka lagu dhisayo ayuu ku mashquulsan yahay kaamarku meel soo saaro the next step waxaa gali doona insha Allah wax badan baa la sugayaa balanqaadyadiis maxaa ka mid a weli maalmahan kama soo hadlin waa inaan ka soo hadlaa social security-gi 200 oo dadka social security-ga loogu darayay waxaa ka mid a all of them waxaa ka mid a student loan-ka wax yaryar buu cafiyey moor baa laga rabaa 50,000 bay ka sugayaan oo leeyihin waa list inaa cafisaa 50,000 oo student loan ah soo waxyaabahaasoo dhan ayadaa looga fadhiyaa deeyaa kale dee news-yadaas markay soo baxaan iyo news-y kuwan ka sii qatarsanba fatish family channel ayaa ugu imaaneysa asxaabteeda waad mahadsantihiin idin kala sidaa markasta ii support gareysiin saa markasta ii garab taagantiinsaa u jeceshiin waxyaabaha aan soo daayo haddii aad isleedahay waxyaabaha aan community-ga la wadaago waa wax taya leh oo wax taraya inay information community-ga ogaadaan intay dee iska dhaga xirnaan lahaayeen waa inaad share garaysaa barnaamijkayga waa inaad dee qarab istaagtaa fatish family suu channel-keeda yaa uu uga dhex muuqan lahaa channel-ada waaweynka insha allah waan hubaa inaan saas samayn karno ilaahay nakoo tabakalina insha allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ramadaan wanaagsan asxaabteyda